علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دوار ورك صبحني ما يعلن سيد ميديا يوا صبحني ما قميس أخذ بحساسي أي نصو سعد فضلا نلا جوك حق حساسي مدح وينيه اللي قول استيدوهاني محمد عبد الله فرماجو أي أبوب حقا بالنابي إسلام مركاسيني صدون إيه تدوى السرقال أيو دلعسيي أو بيشي سأه madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi cusub dhiibay isla markaasina sheegay waxa uu qabanayo 100 maalmood ee soo socota aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkan looga guuleystay dhawaan ayaa waxa uu dalacsiyay askarta qaar kood kuwaasi oo la helay magacyadooda saraakiil lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in ay warqad laga dhigay mid waqti hore la daabacay balse taariikhda ayaa la rumaysan yahay in dib looga bedelay warqada cadeyn ah ayaa la soo bandhigay oo ku qoran magacyadii la dalacsiyay warqada dalacsiinta oo ay aragtay warbaahinta isla markaasina 37 xubnood laga dalacsiyay ayaa waxaa laga arki karay askari dable ah oo loo dalacsiyay darajada gaashaanle waxa kale oo warqadaani lagu arki karo in askarta la dalacsiyay ay u badan yihiin beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaanshaanle sare Maxamed Badal Xasan ayaa ku saxiixan warqada lagu dalacsiyay saraakiisha iyo askartaani balse amarka waxaa bixiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib guuldaradiisii xukunka ayaana sidaasi uu sameeyay warqada waxaa laga dhigay in mar hore la daabacay isla markaasina saacadihii la soo dhaafay ayaa la baahiyay si kastaba ha ahaatee boob xooggan ayuu wadaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uusan filla Soomaaliya ka bixin ayaa waxa uu sameynayaa in qaraabadiisa uu ciidanka ku sii dhexyaacayo isla markaasina uu ka dhigo in mar hore la dalacsiyay haddii mar hore la dalacsiyay waxaa la arki lahaa waraaqihii ama warbaahinta ama saraakiisha waaweyn ayaa soo bandhigi lahayd laakiin iminka oo xilka loogu guuleystay ayaa la soo bandhigay taasina ma shaqayn doonto dhinaca kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horeysay shaaciyay qorshihiisa 100 maalmood ee u horeysa iyo howlaha hortabinta leh ee dowladdiisa qabanayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey idaacadda VOA-da ayaa sheegay in uu dalka ka dhaqangelin doono tallaabooyinka dhanka amniga ah xasiloonida siyaasadeed iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalka waxaa rabnaa 100 maalmood gudahood in aan dib u eegis ku sameyno hay'adaha amniga sharciyadooda oo aad u gaboobay waxaa rabnaa in aan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaalaynayo arrimaha muhiimka ahi ayuu yidhi sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha amniga ay muhiimad gaar ahay siin doonaan isla markaasina ay hirgelin doonaan qorshayaal kor loogu qaadayo amniga dalka gaar ahaan midda caasimadda magaalada in aan xaqiijinno ayaa rabnaa inay amni noqoto si aan u xaqiijinno amniga Muqdisho dhexdeeda Muqdisho kuma xaqiijin karno labada shabeelle iyo bannaankana waan ka xaqiijinaynaa arrimaha amniga oo dhan cid kasta oo naga saacidaysa waa soo dhaweynaynaa ayuu yidhi madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay sidoo kale dib u eegis ku sameyn doonaan qorshe loogu gudbayo nidaamka doorashada dadban si looga gudbo doorashada dadban ee khilaafka badan hareeyay dadka Soomaaliyeed ma jeclaysan sida ay wax u dhaceen in nidaamka doorashada dadban ee khilaafka badan in uu ku soo noqdo marka uu dhammaanayo muddo xileedkayga 2026-ka nidaam dadku isku raacsan yihiin oo ka duwan doorashada dadban ayaa la diyaarin doona ayuu yidhi taas oo macnaheeda tahay in doorasho qof iyo cod ahay laga hirgelin doono marka la gaaro doorashada soo socoto si kastaba ha ahaatee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u ballan qaaday in amniga caasimadda si weyn loo hagaajin doono isla markaasina mas-uul kasta oo ka tirsan dowladda uu meesha raba ka tagi karo caasimadda dhinaca kale Axmed Madoobe oo sanad kadib la geeyay filla Soomaaliya isla markaasina lagu soo wareejiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sanad kadib gudaha u galay xarunta filla Soomaaliya isagoo kulan gaar ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Ibrahim Macallim oo qoraal kooban ka soo saaray booqashada Axmed Madoobe ee madaxtooyada ayaa yiri madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay dhammaadkii Sebtembar 2020-kii markii heshiiskii 17 Sebtembar la guda galay dhaqangalkiisa waxaa xafiiska ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa kulankooda saacado badan qaatay ugu hadlay
xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashadii soo dhamaatay waxa ay ka wada hadleen gabagabada hawshii doorashada dalka ee guusha ku soo dhamaatay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble madaxweyne Axmed Madobe oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa Roble uga mahadceliyay sidii uu u hoggaamiyay hawshii doorashada dalka iyo dhabar adeegii uu muujiyay si uu uga miro dhaliyo doorashadii dalka oo ku soo dhamaatay si nabad ah kulankani ayaa u muuqda mid dabaaldeg ah iyo sidoo kale ismarxabeyn kadib guushii doorashada Soomaaliya iyo in go'aankii laga gaaray doodii xildhibaanada gobolka Gedo maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu meel mariyay xubnihii ka soo baxay Ceelwaaq dadka qaar ayaa qaba in si weyn looga sii xanaajinayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo maadaama ilaa iminka dabaaldegyadii ay socdaan dadkii ay ishayeenna fila Soomaaliya lagu soo wareejinayo dhinaca kale Axmed Madobe ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday Muqdisho abaabul ku aadan qorshe uu ku wajahayo gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqan wuxuuna doonayaa isaga oo kaashanaya saaxiibadiisa in dowladda cusub ay ciidamada ka soo saarto gobolkaasi Soomaaliya ayaa haatan ka gudubtay xaaladii adkeed iyo ismariwaagii ka taagnaa doorashada dalka kadib isbeddel ku yimid hoggaanka fila Soomaaliya oo mar labaad loo doortay Xasan Sheikh Maxamuud dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo wareysi siiyey idaacadda V O E da ayaa ka hadlay xaaladda dalka doorashooyinkii soo dhammaaday iyo dhismaha dowladda cusub Roble ayaa sheegay in waqti adag kadib uu ku guuleystay inuu doorashada qabtay isla markaasina si nabad ah ku soo dhamaatay ra'iisul wasaaraha ayaa fariin la xiriirta dhismaha dowladda cusub u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kula taliyay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheikh Maxamuud inuu dalka ka ilaaliyo milkile isla markaasina uu isagu qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadayo waxaan kula talinayaa oo kale oo shacabka ay hadda jecel yihiin inaan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kula taliyo waxay tahay milkile ka ilaali dalkaani ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble sidoo kale waxa uu sii raaciyay adaa mas'uulka ah waa kuu sheegayaa marka koowaad marka labaad marka saddexaad milkile dalkaani iskama lahan nin ku keensaday ma jiro Soomaaliya adiga ayay ku dooratay ayuu yiri taa oo ah fariin cad oo loo dirayo madaxweynaha cusub Xasan Sheikh Maxamuud Roble ayaa sidoo kale xusay in milkile uu yahay waxa burburiya dalkaani ayna tahay in laga gudbo mas'uuliyaddaani laga rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taa oo ula jeedo in farmaajo gadaal laga maamulayay isla markaasina dowladda uusan milkile ka ahayn Fahad Yaasiin iyo dalkaasi Qatar ayaana milkile ka ahaa hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo la xusuusto dagaalkii siyaasadeed ee uu ra'iisul wasaaraha la galay madaxweynihiisii hore ee farmaajo iyo la taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin oo loogu yeerayay 5 sano ee lasoo dhaafay milkilaha dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.